كسو دبادا وحبارشادا سند دوكسيات كساند كان عصوب دبقهانتي عبد الحليم على ويدين حيسي تيو كورونا او جرمس اركين قد اي شاربي ناسا يالتين دماتين والاس بدشين امتحانات كولنك اقل جرسي دميك حتى مدعين واقشتين او ملها معالكين حتى لاك مساريسين ما انتا وحا اذن كقادة امتحان كذيس اه saw uga qofka online ku xuqish jiray iyo qof kale si marka labaad ay idib u yalaataan ciyaalkiinana ay u qishinay laptop gadaashiisa wara abdin jacali dhaqso buug iyo xaray feera feera dhala inta corona jiray ramla cali adigna soo saar wax kasto aad wadid oo dhan yalla adarma cali taleefankaaga awi abdullahi jitobas jitobas wuxuu aad banga soo bixi lacagta tahanka suleyqa mal joog waqti wax la cunay online ka dibkan u keenay sadad xalim casharku wala socdaa qadada cunuyaano afka furo waxay 62 daqiiqo bilaaw imtixaanka guuleed cali oo saxay qaladkii sheeg guuleed cali oo guuleedo hadda ii sheeg ismu ku dhameeyay fiisada gabadha shaqala labu ras waa qalad inta kale waa sax barakallahu fiik assalamu alaykum wari abdullah banaanku bax banaanka isu waa ku dhaaya dhalaa lisaan miya xaraashi xaraan ugu la taqaana adin jacali wari aan jibt su'aal istaxadno wari aan jacali oo oga inay imuqlis laakiin waa ka jira doona marka bareeg wax ay sii dheed cuntada ما انت مفاوضة مرتا بنتي وشك شوكي بجي كرتا حاسد فرت ما وينيسد اوكي اوكي خلاص تن قدام بيسا بدلا سيلو اوغا اناس كخشني ابدي جي ماجد تتابع مناسو قاتي ورا اللي باعن يورو يديك الوجه كبكا قلوفنا والله ادي ما ادي شمستناك ودلم ادي بدل كما اتحان قلا اني سكولا مرر دم يكسو علسي حد واكسا كشالي امتحان كاقو نوان سوغا غلده حد اني اشغي ايادا هرتا وصعونا كين سؤالك هو صح يا هاد بقلب محاولك تي الله نو مغن الله نو مغن محكم ودا الله نو مغن هاد وحا كا قشو دمو بينبا موبتيت الله نو سال الله نو سال عبد المجيد سوق هي هادانا توتوي تكون بكو لا توكسن kusoo dhawaada semesterka ugu horeeya ee jaamacadeena ustaad waxa raba inaa masqul aado 4 bilood ayaa fasax ahayd maxaa u aadi weeyso masqushada imtixaanka waa maalinta khamiista maxaa u soo daahday ma jiro qof cuntada jaamacadda banaankeeda ka dalba ka hadii aad dalbanaysid ii dalab aniga laba xabo canjeeri moos ah adiga iskuulka lagu celinaa imaqal arurtiida dugsi online oo la dhaho aliman ayaa naga soo dalbaday inaan u sameeyno xayisiin marka maxaa soo jeedinaysan oo fikir ah fikir fiican la rabaa ka waram hadaan nishid u sameeyno nishid maxaa waay fikir fiican rabna ma kulino xayisiin fiican ka waram hada u sameeyno video oo ay ku jiraan liban iyo ahmed oo quraan akhri la kadibna lagayna madrasa aliman oo laacib noqonaayo may fikirdaas idaacada loogu soo tagay dabahaanti waxa dhah ma garanayo aniga waxa aaminsanahay dugsi aliman xayisiin u baahno maxay ila arday badan ee quraanka baran iyo xadiista oo qurbah joogo waliba ay ku xafiiskooda hargeys ku yaal aysheenta qaradad joogay wax baran caruur ciroola boo dhigtaan yaani ma garanayo yaani hadalka ma toodan dhihin waa la duubay sax ha kamerada duubaysi ay bis khalas marka fiidiyo ina qabataan jirtaan soo dhigano lacagta xayisiinta ma dhiibeen ha haa dhiibeen ha bis khalas u soo dhigi fiidiyoga dugsiga al-iman online waa dugsi quraan oo online ah adiga iyo ubadkaaga ba waxa ka baran kartaan quraanka kariimka ahadiista nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyo carabiga iyo hingaadiisa dugsigana waxa ka heli doontaa waxbarasho tayo leh iyo macallin waqti ku ilaaliya kuna raali galiyo insha Allah waxaana kala xariiri kartaa nambarkan idin muuqdo fikrad keenay leelah mid wuxuu taagnaa sidii loo sameeyo midna ruwaayad waxas maxaa waay lacagta ma dhiibeen lacag aan haysin ma sameeyno ha bis qalaas يلكن إلى نو نجامي ده. Hi auntie, I miss you so much. I like your orange مشمر. حبيبي قروح لو. محودة هادرتان. Where's your son Ahmed? Why don't you bring him to our house? كالو الكيك. الله يحفظك حبيبتي وحكودي. No auntie, yesterday our school took us on a trip to the zoo. We saw all the animals there. أهم شيء وأنا حفظت القرآن كسلا ده. ani wasi baxasam u dul qaad karo al muhim marka kaliya naqti soo wacle adigana hayo ibn habib ina quraanka barati salaada hay youtuber ka dhalim cali hala hala ya way wa taageera youtuber soo dhawo adhalim cali inta ka baxdani aw muqaalada ramadaan kanu ka dambaysay qiiqo ku yine waaba ku dhimanay
hawle abdaxaliimo aad isku bedeshay sida hormatiid ajis ku kale waxa uu ka taqof aan social media dan kale heen arabi youtube hata naftaad una xariis hata youtube ka ka fikir sana wali warbta ina aan ku noqotid abdaxaliimo ma xaqaa qaldan ma xaqaa qaldan adiga ma xaqaa qaldan fiir youtube ka meeqo mara wadalta muqaal usmeena meqbilo la dhafre saasta muqaal daawasho badan helay like fiican ma helayaan maxay ugu dhiri gelin adin like iyo subscribe aniga waxa u baahanana siini farxad iyo qosol sidaada waxaan ah bil aadan idin ko kala ah waxa jaddadi daawana i caaynaayne Ramla awe gabadheeda Ramla maxaa ku dhaca abuu Ramla awe gabadheeda Ramla u jeeyay ku ciyaartay horti fansi waxa dhacay gabadheeda TikTok gacan ka noqoto waxa haysta taageerooyin badan dadka shaxal abuudhaa ay ka shakeenayaan sidii ninkii nabi ku salli waxa muqaalada uu Bilal Bushaabi say ku dhici karta waxaas Samar Queen Rebelay u soo gashay hadaan gabartii eedab u yeelin oo goosan tirin Ramla gabadhe halka mar u cafile mar dam u laabaneeso iska cafi ma tirine gabadhe miya TikTok inay aan aga dhigtay gabartaada ima qala si fiican reer Abdulxaliim Cali maanta laga bilaabo social media guri laga isticmaali doono waxaad ka dhigtaa qof shirtiis ursanaaya san okay miya perfect dhabarkaaga good okay waa laakin kelka chaa ma taqfasha mid ursanaaya qofni jabsan iska dhig tinta shifka ku taalna tus wa maasata habibi birisoor ku haysta qaladaadka youtuber ku xubaa haya dhirgelin iyo muqal kislaag in loo saaro ama maxaan oo qosana oo qotrsi adig ma xaq qaldan okay okay qosalaag fakte qofkii dalban aanu u dalbaa walaal la baxbo ajira agoje waxa ogaataa waxa ogaataa arkhayf al bur khayf al bur waxa ogaataa waxa ogaataa in suulkiiga dhacay wa qosli saaxad malak sart iyo qaad iyo qaysar المهم المهم هذا كل انا قلت سوقو اديكنا سلاده هي لو بن حبيبي واكما سنتين داوشدينا فضلا وليس امرا هدي ايتاي مركي كوغو هوريس اداوني سي جنانك عبد الحليم علي هاي لو بن انا سرتيت سبسكرايب سدو كلام مقال كان لايك سار هدا كيشي وخي حيسين اه وخا ايغلا سو خريري كرتا انستغرام كيغا اما جيميل كا هوس كو قران وانا ما سنتين في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته